Ardayda iyo maamulka Machadka Dowladda ee Culuumta Caafimaadka ayaa ka qayb ahaa ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa. Ardayda oo ku labisan dirayska ayaa ka qayb galay ololaha nadaafadda ee degmada Maxamed Mooge, kaasi oo laga fulinayay dhaamka xaafadda Qudhac Dheer. Agaasimaha Machadka Culuumta Caafimaadka, Diktoorisa Naciima Mursal Xuseen, oo horkacaysay ardayda, ayaa ka warbixisay sida ay ka dugsi ahaan uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Waxaan maanta farxad weyn noo ah inaan ku qayb qaadano muxuu ahaa nadaafadda ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa. Annagoo maanta ku sugan muxuu ahaay degmada Maxamed Mooge, balliga Qudhac Dheer, oo sida laga sheekeynayo ah balli taariikhi ah oo layidhi heestan la yidhaahdo muxuu ahaay doonidii jacaylka aan raacno. Maasha Allah, halkan baa laga raaci jiray. Hablahayga aad baan ugu faraxsanahay ardaydayda inay taariikhdii waddankooga baranayaan. Hablo badan bay maanta halkan ugu horeysaa yimi, taariikhdii waddankaagaad baranaysaa. Annagu haddaanu bahda caafimaadka nahay, waxaanu biliif garaysannahay annagoo fulinayna mabda'a in wasaaradda caafimaadka iyo mabda'a iskuulkaba in la gaadho qof caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta. Taana waxaa lagu gaari karaa dadka oo fahma in muhiimadda nadaafadda deegaanku muhiimaddu leeyahay. Waayo markuu inoo nadiifooba deegaanku, markaas ayaa maxaa la yidhahdaa caafimaadkeennuna kor u kacayaa. Maasha Allah, inuu qofku fahmo. Annagu halkan waxaanu u nimay horta inaan xoogayaga siino dalkayaga, in ardayda la baro muwaadinimada, in ardayda la baro inuu ardayga caafimaadkii mas-uul ka yahay caafimaadka bulshada, inuu aanu kalaaskan ku ekayn casharkan u dhignaa ee laakiin dibadda uu ku eg yahay, inaanu ardayga barno muwaadinimada. Hablahan arkaysaa waxay ka kala wada yimaadeen gobollada, waxay ka yimaadeen dhammaan gobollada in uu ka kooban yahay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hablaha qaar baa nooga yimi Sool oo halkan jooga, aanu u tababaraynaa in umulisanimada hablahaasoo la barayo in maaragtay communitygooda meel kasta uga cararaan, hablahaasoo la barayo inaanay ku ekayn uun in MCH-ka ama xanaanada caafimaadku ee ah inay iskooda, maadaama ay keligood meel ka yimaadeen, inay maalin maalin caynkan oo kale ah ay u qabteen gobollada ka yimaadeen iyo tuulooyinkay ka yimaadeen. Hablahaas waxay nooga yimaadeen konton kala duwan oo tuulo, hablihii iyaguna gobolka Marood Jeex baa jooga, hablihii Neersanka iyaguna meelo kale ka yimi. Waa iskuulka dowladda oo regionally, waa halka lagu tababaro dadka ugu aqoonta badan ee hogaamiyeyaasha waddanka. Qaar ka mid ah ardayda Machadka Dowladda ee Culuumta Caafimaadka, macalimiintooda iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa iyaguna ka dareen celiyay sida ay uga qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda caasimadda. Maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa ololaha degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan balliga Qudhac Dheer. Si wanaagsan ayaan uga qayb qaadanaynaa. Waxaan usoo baxnay maaha in ololaha Qudhac ka qayb qaadano, waxa weeye inaan bulshadeeda iyo dhammaan dadkayga ku dhiirigelino inay iskooda xoog qabsadaan oo nadaafadooda iyo waxyaabaha ay naftooda horumarkooda ay ka wada shaqeeyaan gacmo wada jirba wax ku gooyaan bulshada iyo dhammaan dadka kalena daawan doona. Waxaan leenahay qof kastooba halkaaga iska xilqaan, bulshadaada la shaqee, dalkaaga ka shaqee. Caafimaadka markaad ka shaqeynaysa nadaafadda waxaad ka shaqeysaa caafimaadkaagii, caafimaadkaaga markaad ka shaqeysana horumarkaagii dalkaagii iyo dadkaagii baad u shaqeysay. Haddaan bahdii caafimaadka nahayna, aasaaska kood waa in nadaafadda laga soo bilaabo. Marka markasta waxaan ku faraxsanahay inaanu garab taagnaano maayarkayaga isagoo noo bilaabay hawshan quruxda badan leh ee dalka nadaafadiisa laga shaqeynayo waddooyinkii. Kolley wayn arkaynaayo, wayn la soconaayeen dalku sii isu bedelay iminka, hadday waddooyin noqoto, hadday nadaafadii noqoto. Annagana markasta waxaana dhiirigelisa agaasimadeeda Naciima noo soo kaladaysa salaada si aanu maxay toolay dalkayga una kala barano nadaafadiisana uga qayb qaadano. Waa farxad weyn maanta noo ah inaanu bulshadeedii u shaqeynayno, annaga aynu hormuud noo tahay marka agaasima Naciima iyo ubixii aanu markaa ummadda u soo saaranay dhammaan inaanu maanta diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano kuna guda jirno. Horena uga soo qayb qaadan jirnay, haddana sii wadayno insha allah. Ololaha nadaafadda Hargeysa ee horkacayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo hadda garabkayga taagan, waxaan leenahay sharaf ballaadhan bay noo tahay. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan bahda ama caafimaad ha noqoto ama aqoonyahanka kale ummadda Soomaaliland ha noqoto, waa wax hanti qaran ku leeyahay, waa wax qaranka la gashanayo in dhammaantood ay ka qayb qaataan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa in maayar ku-xigeenka caasimadda ahna kusimaha duqa caasimadda oo inagu hogaaminaya maanta oo khamiisa oo lixdii bishii lixaad soddonkeedii, aad iyo aad baad mahadsantay mudana maayar kusoo dhow degmada Maxamed Mooge ood markasta si hagarlaana noogala shaqeysa howlaha joogtada ee degmada ka socda. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa
خضر أحمد عمر خضر نور أي وقام هادنا غي مامول كاه أرضيدا يمعالمين تا معادك دولد علوم تعافيماتكو سيدا وقايب قادان أيان أولا لها النظافة دا إياد بان هرتو قوم هاد عيلين يا دوكسيقا عافيماتك يا هرقيس نيرسن سكول وحويان دوكسيقا سي ودوكسي مر نبا أنا قرب رقاقين انتي أولا لها لبلاوي إلا أي مانت مالون قراتا كمي مغنان خميس قراتنا كمي مغنانين سيدو كلا عنو قم هاد عيلين يا أذيق وضن إني ما ضل أي بالشدود مركز تو قبطان أي كنت جيان سكول لذا ودوين كحرمها عافمات ك إن أذيك يو قبنا يا نو نقوم هاد علينا يا سكول خن الدت كول حديري هاي ومعلن نعيمة أجسمها معت ك وحويا مركز هي ستيد معلن هجامية وكد ونانا يا دت ككلوات كد ونانا سن مركارت الدكتور يسا نعيمة قرنك يوم دو سومالان با ويحسوسنان دونان إلهي نوحنو قبر يا نعيم ردار يا عفماد أرضي دانو ندو عيني يا وانا نمهد عينينا يا وانا نقرب تاقين هاي وحويا وضان النمضو وحويا ووح كدو وان دارين نادو كلو دان وحويا ممك هالك وحي نكياني ووضان يد وضال تعايل وحويا وإيمان إنن أمدينا وشاقينا وحويا وحين الريح يوينا إن رغاتنا يا كفرحي إيل كاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إيه لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور رأي إيه لعقا ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت.